بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتي وعند الله وضيال وحد كسر الوطن برامج كود الشعب وحيل ذا نقول الله وطن. ماذا هذا قلها وضطشي قرن كسوم عليا. مرك الله غير هم ماذا هو هنا بطلان وحي مقدس كأنه واقين هشيس اتجاه سياسة الصوم عليا وح بدن كبدلية هشيس كاسي وغضب وقوم يمسن وح كم يضع إس بدل كوي ما نيا دستور كوا هذا برلمان كي وضن ذلك وقاضنا يا ماذا هو هنا يا ماذا هو هنا كحجين نظام كله ماذا حزبي هي هل دي كان دور شو وحصيد مقتبة شكل بحضونا حمانك سياسة الصومالية الرئيس الوزراء حكومة وحكومة بولاية دالكان هذا بس يوم حبضنا وقوة قرنو أرنت هاسي وليبا سيدة صورة قلع يوتاحي مرحلة دا هدى دالك ومرأيو إيه عددك كالعيك إمارية سامبلية سياسة الصومالية أيان برامش كان أو دشانات كفاقيد دونا وحنا نرجو قرنو مهد إليا قدومية قدقة ديبوغيستا إيه لصوتك هرقلينتا دستورك برلمان كفيدرالك صومالية مضانة حسين قاسم يوسف إيدو قدومي مدن حليبان فرحاد بنوطة إن النقاء بشي برامشك ودشنا تسلو وما سنتا ويس واندوه انتا سيكدب برامشك نوحوكا كوبلان دونا لور فقر عما قيبوت وان ديرا دكو ساري دونا والإن داوده هيغا اوهلا حق كفلان او لحي لين عرما هذا الدولة دا اي وضو سيقارة دستور كا اي دور شوين كا اي حزابتان اي مقام كا عاصمة دا اي يا موادن احيو دستور كان اتبدليسان انتا نوغو دا قلين مرحلة دو إيمانة يسوبها لو بدريو وحتى كوبان عليه دوضاح إنه وش راح ضاع إلا هضم حايدين قب صوبه أويس أنت أنا كو شرحين وحين قب صوبه وحن ربا إلى وحير هرنعة كهر مريو دستور كجمهورية الفدرال كصومالية مركي دل كانوا وجمهورية النقضي لحد سنة كهر وقت دار أيو دستور أيوة شيء إسلام مركبة لحد إن كودي سنة كدي بمركز جمهورية حرية قادتي دستور كاس هو هذا دستور نقول نغمي أو جمهورية ده نقول لسي وحنا أفتي دتوين اللي هو أنسحية لحد إن كودي دستور كاس وحال الله علي مركي كعانك ودنك قبضي حكم كمل تري 91 كي مركي دلك dagaalka sokeeyay galay oo u burburay oo Soomaaliya ay dowladnimadeedii ay weecday waqti ay qaadatay Soomaaliya inay dib la isugu keeno isu soo laabadkeedina waxa la soo maray marxalado kala badan kala duwan oo kala guura kala guurki koobaad waxa lagu sameeyay Carta kala guurki labaadna Imbagati kii saddexaadna waxa lagu sameeyay dalka gudihiisa 2012 kaso aan yeelanay dastuurka ku meel gaarka ay hadda aan leenahay 2 agosto 2012 dastuurkaasi waa dastuur ku meel gaara wuxuu dalka ku hagayaa in la qaadanayo nidaam federaala isla markaana wuxuu madlayaa umuur badan oo nidaamka dalka ee federaalka ee la qaatay oo aan go'aamo laga gaarin dib u eegistiisana wuxuu ku qeexayaa cutubka 15aad marka geedi socodka dastuurka hadda aan ku jirno wuxuu ku yimid hanaankaas wuxuu ku saleysan yahay cutubka 15aad ee dastuurka qodobka 133aad iyo 134aad wuxuu sheegayaa oo dastuurku tilmaamayaa sida dib u eegista loogu sameeyo wuxuu tilmaamayaa umuraha madlan oo Soomaaliya u madlan oo ay tahay heshiis in laga gaaro umurahaas oo ay kamid tahay astaynta awoodaha federaalayn tabaliyada khayraadka dabiiciga ah sida loo sameeynaayo hanaanka amniga hanaanka cadaalada hanaanka doorashooyinka iyo umuro kale oo badan oo dalka ummad lana oo aan go'aan looga gaarin dastuurkii la yagleelay 2012 oo aan maanta ku dhaqan umurahaas madlan waxaa loogu talagalay in dalku u yeesho dowlado ka ah dowlada federaalka xubno taasoo macnaheedu yahay in dowlada goboleedyada hadda dhisan la dhiso isla markaana madaxda federaalka iyo madaxda heerka dowlad goboleed ay ka wada hadlaan umurahaas aan soo sheegnay isla markaana wada hadalkaas heshiiska laga gaaro lagu go'aamiyo umurahaas sida ay u ekaanayaan dastuurkana lagu qoro dastuurka sidoo kale wuxuu sheegayaa hanaanka dib u eegista lagu sameynayo
waxuu dhisayaa gudiga aan anigu madaxda ka ahay la yiraahdo gudiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxuu dhisayaa gudiga madaxa bannaan hadda inoo dhisan oo isaguna ka kooban gudi khubaro ah oo dastuurka farsamo ahaan daadihiya. Waxuu dhisayaa oo aan markaas dhisnayn aqalka sare oo aan waagaas dhisnayn waxaasoo dhan u dhisayaa. Marka maxkamadda dastuurka sidoo kale dhisayaa oo ah meesha fasirta umuuraha dowladnimada iyo qaanuunka dalka iyo dastuurka umuuraha la xiriiro la isku qabto. Marka cutubka 15-aad ayaa jihaynaya dib u eegista dastuurka oo aanu gacanta ku hayno. Intaas waxaan rabay inaan kugu sheego si hordhaca. Dib u eegista dastuurkan hadda wadno ma aha dastuur cusub oo la sameynayo, waa dastuurkaas geedi socodkiisu ku qeexan yahay cutubka 15-aad ee dastuurka uu ku qeexan yahay. Infact wuxuu soo socday muddo 12 sano ah, 2012-ka dhowr iyo 10 sano laga joogaa dowladdii xilligaa jirtay ee 2012-ka la dhisay oo madaxweynaha hadda jooga uu madaxweynaha ka ahaa. Maadaama aanay dowlad goboleedyada dhisnayn oon aqalkii sare dhisnayn, waxay suurageli weysay muddo xilaadkaas inay dhammaystirto dastuurka dib u eegistiisa. Laakiin waxay ku guulaysatay inay dhisto dowladihii ay kala hadli lahayd umuurahaas madlan oo aan ka soo hadalnay, kadibna waqtigaa ka dhammaaday. Dowladdii taa ku xigtay oo ka dambeysay oo madaxweyne Farmaajo uu madaxda ka noqday 2017-ka waxaa u suuragalay geedi socodka dastuurka. Infact wax badanaa uga suuragalay oo wax badanay qabteen dowladdaas iyo baarlamaanka 10-aadba. Laakiin maadaama xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladdaasu aanu sidii la rabay ahayn, waxay gaari waayeen meeshii isfahamka laga gaari lahaa arrimahaas wax ku oolka ah oo saldhigga u ah in dastuurka la dhaqaajiyo. Way u mahadsan tahay sharaxaad fiican oo la xiriira sooyaalka dastuurka iyo marxaladii uu soo maray ayaad si kooban inooga sheekaysay aniga daawadaha. Weliba si gaara waxaad ka hadlaysay state building amaba dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo marxaladaa aad sheegtay ay lafdhabar u ahaayeen oo ficlana qayb ka ahaa barnaamijkeena su-aalaha soo socda asaas u ahaa. Aan ku soo laabanne, maxaa hadda ku soo beegay oo dowladda go-aan u qaadatay in dastuurkan la bedelo? Su-aasha lafdhabarka aan ku bilowno barnaamijkeena soo dhowo, maxaa loo doortay waqtigan in dastuurka la bedelo? Dastuurka la bedelayay waxaa la dhammaystirayaa geedi socodka soo jireenka ah oo markii horeba Soomaaliya markii ay yeelatay dastuurkan ku meelgaarka ah lagama maarmaanka ah oo cutubka 15-aad ku qeexan. Marka waa dib u eegis dastuurku, maadaama uu qabiye yahay waa qabiye tir, bedel iyo mid cusub toona maaha. Qabiye tir waaye, arrin waajib ah waaye, dastuurkaa waajib yeelaya. Dowladihii iyo baarlamaankii 9-aad iyo baarlamaankii 10-aad iyo labada xukuumadood ee 10 sano lasoo dhaafi jirtayna mar walba waxbaa ka gaabinayay. Dowladdan marka waxay committed ku tahay iyo baarlamaanka 11-aadba oon anigu xubinta ka ahay, waxaa ka go-an inay la yimaadaan waxyaabihii lagama maarmaanka ahaa iyo wax u dhaqaaqi waayeen. Waxaad aragtay in la gaaray heshiisyadii lagama maarmaanka u ahaa, heshiisyadii madasha intooda badan runtii ay diyaar yihiin, lana dhameeyey 6 bil ka hor. Hanaa midkii ku saabsanaa awoodaha heerarka kala duwan ee dowladda oo la dhammaystiray, midka ku saabsan doorashooyinka oo la dhammaystiray, kan ku saabsan garsoorka oo la dhammaystiray, kan ku saabsan maaliyadda iyo hanaanka federaalka in la waafajiyo oo la dhammaystiray, kan ku saabsan amniga oo la dhammaystiray, kan ku saabsan khayraadka dabiiciga ah oo markasii horreysay 2018-ka la dhammaystiray. Marka caqabadihii hareynayay mar walba na meesha waa ka baxeen nasiib wanaag. Baarlamaanka 11-aad iyo xukuumadda hadda jirtana waa muuqataa inay ka go-an tahay inay dhaqaajiyaan. Mar haddii qodobban aad bedelaysaan, kuwa jirin aad tiraysaan, kuwana luqad qaanun lagu qorayo, kuwana aad tilmaamteen inta aan ka aqriyay 4 cutub ilaa aminka siiqayn aad u bixiseen, maxaa diidaya musdalaxa ama terminoloji erabixinta ah wax ka bedelka dastuurkan uu sidaan ku socdo? Oo marka laga soo taga qabya tir aan la helno in isbeddel uu ku socdo aad bedelaysaan, maxaad ku diidaysaa? Maya, ma diidani isbeddel iyo qabya tir iyo dhammaystir. Eragaa rabta isticmaal
دستور عصب لسود الجناية ماها دستور كويحولية هاي فونديشن سولية هاي ونسيني هاي ونمستر ومنا نمسترنين إلا نمسترنا دستور كلفتر كيسا بشيغية دريغ الله مرأيو يسيد الله نمستري مرهد دي عد غضبنا تريسان كوانا سيقين إيسان كوانا كسو كردين إيسان وحد بدل إيسان دستور كسو سيدا ما واسيداس وما هاد سنتهي وحنك بلابنا اسبدل كوالا سميسان أحزاب تفرح بضن جمهورية دين خسر إسمات. لقمة ريبن فخر هذا حكته هذا دعكته إسلا قلب كاس وحكة كوبية. أظن لا أذن فخر هذا كله كان محض قريبتين. أول سبحان الله أنت هاي أنا فهمته مزولية دستور كدي بيجست مركل سمايناي وحيابها دي بيجست لقو سمايناي وحاكم إذا إن لصحه وحيابها خلدن. لسيقية وحيابها عن سيدا وفي عن أغرنين لتوسيو وحيابها عن توسنين لماشا لغا سارو وحيابها اسكوري ماانايا ديبو يغيستو مركا وحيكا كوبان تهي متفرسامو أو آه إن لغادة إيو سيقادة إيو حبكا أو دستورك أغرنيا هاي إن لهاجيو إيو إن أرما سياسة ديادو إن لغيشي إي تهينا لغوس غوان لغا غارو لغوشيغو marka arinta aad sheegtay oo fakhrada la kala jibiyay arin nuxur la xiriirta maaha waa arin dib u eegista farsamo hoos imaaneysa marka nuxurku bixinayo hanaanka xisaabta badan meesha laga ma saarayo kaliya gudiyada ku shaqada leh ayaa waxay la noqotay meel hal fakhr leh inay laba fakhr ka dhigaan حق أيين أوليين أودهود الدستور قاعد. حلبان عبد الرحمن عبد الشكور أو كاترسن برلمان كفدرال كصوماليا أو كجواب يسوع عشان وحوي روات سياسة دينا يسند دستورك ما هذا الجواب يسأ؟ دستورك إن فكت هو بسياسة أو دبوجستي سنة أنجو إن فكت سياسة دهانو قمشة قينو أنجو حنا هي هذا لوحل ساري أو واجب دستوري سارين يهاي إن شغدو دقتان. haddana ay gudiyada ka shaqeeyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo anaga noo dirtay shaqadan sida ku xusan qodobka 133aad iyo sidoo kale qodobka 134aad gudiga madaxa banaan anaga wuxuu noo dirsaday inaan daadihino geed socodka dastuurka laakiin arrimaha umuraha dastuurka ku gadaaman intooda badan baa siyaasad marka laakiin baarlamaanka iyo doodihiisu iyo dadka siyaasiinta oo heshiisada ka gaaraya iyo kuwa la sharciyada dejiyo baarlamaanka ugu horeeyaan xilibanadu in fact in deesh siyaasadeeba ka shaqeynayaan Dahabshiil Real Estate waxa ay idinku bishaareynaysa Dahab Tower Dahab Tower waxa uu ka kooban yahay guryo dhismo wadaag ah iyo goobo ganacsi oo kala duwan Dahab Tower oo noqon doona dabaqa ugu dheer uguna casrisan Soomaaliya waxa uu ku yaala degmada Hodan gaar ahaan agagaarka isgooyska Banaadir marka aad ka tirteen qodobkan labada xisbi ayuu yiri sababta looga tiray ana garanayo waan ogahay waa siyaasad nidaamka xisaabta faraha badan ayaa laga soo horjeedaa eedisa saasbay ahayd xalibaan commentiga saas arrinkaas xalibaanka markii aan la tusiyo lagu qanciyay in fakhrada laba kala joojiyay waa garowsaday wadanka aqbalay waa garowsaday in aanu la tirin waana kan ka wareysan kartaa qodob qodob iyo fakhra fakhra u gali doona cutub cutub ilaa hadda أفر عطب أي برلمان كقرشيه إنه يهين هذا جيسان وغيبه كمذا ضرب بعد جيسان وجواب اللي جب هي فرعين تك إيماني سو ويبضنات حضان حسوا وحكوكا عيد قندها هوينكا وحلبكا عيد جنسية ده وحكا عيد جمهورية ده أو هذا صيد عن كشيء كنا غيبه كمذا نكسر لابتي سجود مجرى وسطين وحيابه نكسر لابتي أو ملك إنجليني سان مكود ضبقة إنسان صاحبك أبوي سبحان ربه إنه كحصوصيه دستور كحولي هبرع جيد سعد كيسة habraacaas wuxuu tilmaamayaa sida labada gole ay uga shaqeynayaan dib u eegista habraacaas wuxuu tilmaamayaa marxaladda koobaad oo ah marxaladda baarlamaanka la siinayo nuqulka koobaad wuxuu tilmaamayaa marxaladda labaad oo ah marxaladda mudanayaashu
أي كدو ديان نحركا لسوقت بي حضبة غضبضة أما عطبيضة هريالة إي مرحلة دا سدحاد أو مرحلة دا لسكسو جي جي دا يو وحال لسكو وافقه كارو أو لرسينا يو كدبنا لعسيحنا يو مركا حدا وحان كجرنا دود دي مدن ياشا لبضا قولي البرلمانك فدرالك سوماليات سيفي عان أيين وصعطا إن آنو أنغو نغل كوبات كيانو درافت كوبات إيقونا أي أفكار تودا كديبتان أو سيدا آن ديبو إيقستو أسو سمايني أي دود نحر لكا غلان أو أي مراكا قار كود سيدا وح أسو نغني سيكا دوان أي واركان واللوغو تلقالي أنغونا آرين كاس آدو مهم نوميا ويه إنتان جنسيادة إيو قانقار نمادة إيو حدودة إيو مقام كا إيو إلكشن كا آن ستوسو قودة قلين وحان ربعنا كوب اللابو قواندادة هاوين كا حلبانا كا هدلي دومر آه هدان صدن لقرسينين وحيد دحين ودال لابان إيسان ما قبل إيسان سوجيدين تاس ولا لابان إيسان ومكدر إيسان سوجيدين تا قبلها حلبانا دا قواندادة هاوين كو سيدا وارون تا سيدا عادشاكتي بارلمان كا هاوين كو أودها وواويني بارلمان كا كجرا إيا شعب كسوماليات بمركة للحج جوغو dood daasna dood aad u xoog badan ay ahayd baarlamaanka dhexdiisa manta lagu jiray cutubka koobaad marka cutubka afaraad la gaarana way jiri doontaa oo meesha mutalaada iyo doorashada looga hadlaayo waa cutubka afaraad waxaan isleeyahay marka awooda haweenku leeyihiin ay waliba baarlamaanka labada gole ay ku leeyihiin inay markii la gaaro marxaladda saddexaad oo la rabo dastuurka in la saxiyo soo jeedimahooda iyo aragtiyahooda inuu aad muhiim u yahay ayaan aaminsanahay aragtidooduna sida islaamida mudanayaasha kale ee baarlamaanka ayagu waliba waa qayb aad u xoog badan oo ujeeddo adag leh marka aragtidoodu anaguna guddi ahaan waa soo dhaweyneyna baarlamaankana waxay ka yihiin awood aad u xoog badan oo lagama maarmaan way tan ah nidaamka hadda soconaya itijaaha siyaasadda Soomaaliya bedeli doona dastuurkan oo 2012kii si intan ka balaaran looga fariistay ayaad wax ka bedel ku sameeyneysaan shirka wadatashiga golaha qaranka heshiiska ka soo baxayna waxa kamid ahaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen la qaadanayo ra'iisul wasaaraha awoodiisa ama uga baxba meesha uu ka bixi doono doorashadan ay ku salaasnaan doonto laba xisbi iyo listiga xiran matalad isu dheelitiran arrimahaasi waxay kiciyeen dood fara badan marhaladan maxaa ku soo beegay in la qaato dawladda qaadato ama golaha wadashiga qaranka ay qaataan siyaasada waxaan rabaa horta inaan ka saxo dib u eegista dastuurka 2012 markii la dhameystiray intaan kama ballaarnayn saxiixayaashu waxay ahaayeen 6 qof oo hal madaxweyne dowlad goboleed ku jiray xilligaas madaxweynaha Puntland madaxweynayaal dowlad goboleedna ma jirin xilligaas dadka kalena waxay iska ahaayeen saxiixayaal duruufuhu sameeyeen waqtigaas jiray oo dad iska caadi ah oo awoodo meelo muayna kale sida ahlus sunna wal jamaa kale oo markaas oo nin saaxiibkay iyo gudoomiye ka ahaa saxiixayaash ugu jiray maanta wuxuu geed socodka dastuurka ama madasha oo hadda go'aanka ka gaartay madasha wada tashiga qaran waxay ku fadhiyaan xafiisyada dastuuriga waxay yihiin madaxdii dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliyeed waxa ku saxiixan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed marka hanaan oo ad hoc ah hanaan markaas laga maarmi waayay ayaa taladii lagu dhameystiray ku saleysnay kuma qaldanid maanta waxay ku dhameys waxay ku saleysan tahay hanaan dastuurka ku qaxanay ku saleysan tahay marka maanta ayayna sharciyad badan tahay maanta ayayna ballaaran kuma qaldanid inaad tiraahdo dastuurka hadduu ka tashi iyo ballaaran yahay aniga kuma qaldanay inaan ku ilaahdo 2012 intaan uu ka ballaarnaa sababtoo ah marxaladaha dhismaha dowladnimada ama state building-ka qayb ka mid ah adaa soo sheegay arta iyo embagaati iyo ka soo bilaawday 2012 ugu dambeeyso wada tashi dadweyne intaan ka badan odayaasha dhaqanka intaasi ka badnaayeen dastuurkan maanta aan haysano kumil gaarka looga soo baxay ayuu ahaa sideeba aniga iyo daawadahayga ugu qancinaysaa 2012 dastuurkii la sameeyay ku meel gaarka uga soo baxnay isbeddelka hadda lagu sameeyay hadda ka wacan yahay ka ballaaran yahay aways su'aalina ugu jawaabo ma rabo laakiin laba su'aalanka weydiina 2012 ka arba macluumaadkan ku siiyay
شركه بيكو waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Dhismaha dowladnimada Soomaaliya marxaladaas soo maray kadib 2012ka dhismo dowladeed oo aan ku soo nahay state building oo aad dhigi karto 1 iyo 2 mudan loo sheegay horta markii ugu horeysay dowladda markaa jirtay oo transition ka sameeyay waxay ahayd dowlad ku meel gaar ah intii socodka dastuurka 2012ka oo dastuurka ku meel gaarka oo maanta aan haysanana waxa qayb ka ahaa wuxuu ahaa geed socod Soomaalida gacanteeda ku jirin maanta talada Soomaali dowladnimada Soomaaliyeed horta waa dowlad leh sharciyad dhameystiran jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dadka ma taagna baarlamaankiisa labadiisa aqalna oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo aqal kamida maqneyna waa dhisan yahay kaliya laakiin inta dastuurka aad u raali ah waana ka xumahay inaan ka dhaxgale in dastuurka wax laga bedelo ama wax lagu soo kordhiyo waxa aaminsan yihiin dad badan in tashi intaan ka badan u baahan yahay dadaal intaan ka badan u baahan yahay hadda oo aan kula hadlayo waxaan u tusaale soo qaadan doonaa madaxweynihii dowladdu ku meel gaarka dalkan ka soo saaray Sharif Sheikh Axmed ayaa golaha baarlamaanka ka sheegay suurtagal inaysan ahayn sida hadda wax lagu wado in dastuurka lagu meel mariyo miyaysan taas cabir u ahayn dhismihii dowladnimada state building-ka Soomaaliya 2012ka mudan xildhibaan kadib inaan laga shaqeeyo state building horta wuxuu leeyahay qaybo badan oo leeyahay laakiin hadda waxaan ka sheekaysanaynaa dastuurka u baan ka sheekaysanaynaa iyo marxaladaha kala gurku soo maray iyo sidii kii hore lagu dhameystiray iyo hadda geed socodka dastuurka lagu dhameystiray iyo sidoo ku socdo waxaan aaminsanahay geed socodka dastuurka oo hadda socda inuu yahay tala Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inuu dowladaha xubnaha ka ah dhisan yihiin waxaan aaminsanahay oo taladoodii ay ku dhisan tahay oo umuuraha khayraadka la xiriira oo maaliyadda la xiriira oo garsoorka la xiriira oo amniga la xiriira oo doorashada la xiriira oo dastuurku waajib yeelayo in Soomaalida madaxda ahay ay ka heshiiyaan go'aanka ugu dambeeyana baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu yeesho inay maanta ay saas ku socotaan aaminsanahay shalana aanay ku socon Soomaalidu ku heshiinayso intaasoo dhan ahowday hadda baarlamaanka geyseen wax ka bedela bilaawdeen aaway Soomaalida aad leedahay maamul goboleedyada iyo Soomaalilandna maqan Puntland idinlama joogto idinlama joogin haddana ma joogto waayo xildhibaan Soomaalida aad leedahay way ka fursad badan tahay wayna ka tashi ballaaran tahay ciidan wadata dhaliisha wax dhameystiran ma jiraan wax dhameystiran ma jiraan 2012ka ayaan miithaal aad u soo qaadatay 2012ka marxaladii dastuurka ku meel gaarka lagu dhameystiray waxaan aaminsanahay in Soomaalidu ay geedi socod dheer oo kaas aad uga fog ay soo gashay dowladnimada Soomaaliyeedna ay joogto meel taas aad uga fog talada Soomaaliyeedna ay si umaduna la tashiga arinta la tashiga la xiriira oo aad soo qaaday su'aashaada kamid ahayd la tashiga horta wuxuu leeyahay Soomaalidana waxay leedahay heerar ay leedahay dadka Soomaaliyeed shacabkooda waxaa matala baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal hadii matalaad la yiraahdo oo dastuurka ayaa qeexaya inay wakiilada shacabka yihiin la tashiga dastuurka waxaa la soo waday in muddo dheer la soo waday 12 sano la soo waday tuulo Soomaaliyeed oo la tagi karo oo aan la geynin oo aan shir lagu qaban ma jirto sidaas tahay weli waxaa lagama maarmaan ah in hanaanka wada tashiga la sii wado shirkii culimadaan isbuucii hore wadnay kii dowlad goboleedyadan isbuucaan ka sii dambeysay wadnay kan dhalinyarada iyo kan haweenka socda dowlad goboleedyada la geynayaa iyo tuulo kasta oo Soomaaliyeed oo la tagi karo la tashiga marka dadka Soomaalida ay geedi socodka iyo hanaanka dastuur sameynta Soomaaliya oo arrin muhiim ah ay lafdhabar shacabka Soomaaliyeed u yihiin waa sidaas inay tahay waa u arkaa laakiin dastuurka ku meel gaarka duruufiya aan ku dhameystirnay iyo marxaladii Soomaaliya ay markaa joogtay iyo midkan maanta joogna aad ugu kala su'aalahay waa bedelaya si aan jawaabo toos u helno waa lecture amalad u jeedinaysa su'aalaha wax ka bedelaya siiqada aan ku weydiinayo waxaad og tahay in doorashada heshiis lagu ahayn oo ayna aqbalin maamul goboleedyada inaan dalka laga qaban karin haddaba
شقده وحكا بدل كدستور كأعضو الدان سومن نقون يسود دورشو هي دستور وارلمان كجمهوري دا فدرال كليه قوتو وقدم بين تنمان نقون دونتو بعمل دالي سوحان كاعين هرتب حربا إلان كوسو برارجيو دستور كسامين تيسا دورشو كوينتا أموراها الدستور كديبيوغيستيسا كميدة دورشو بحيكا تاعي هالغلب aragtida marka dadku ama adigu aad su'aasha dastuurka la xiriirta aad doorashada uu aad ka aragto aragtidaas aad ay u kooban tahay dastuurka waa 15 cutub waxa ku jira umuro dalka iyo dadka muhiim u ah oo xuquuqahooda la xiriira mataladooda la xiriira khayraadkooda iyo dawladnimadooda sidii u shaqayn lahayd la xiriira nidaamkooda garsoorka iyo sidii adeegyadu wada shaqaynayaan la xiriira تهرر ككل الدول الدولة اللي هي الفدرال كهنان فدرالة لحريرة مالية إيو كاستمسك إيو عنشورها إيو لحريرة أديك إيو عدة قوانين إيو تهرر ككل الدول الدولة سيدة إيو كلا عادية لحريرة مركا هدي دب إيجست الدستور كأت سؤاش الدورة شذا أت أدي قوي دي سكلي جد تتحس بحين قنا إن أنجار وهذا ما ملك قبل هذا أي سنة كل جيل شغل هذا عوضان محون قنايا بدل كعوضان مدرع هرتا دستور کا ایو دل جمهوریت مرکی لگه حلیه. فلان جواب توسط این دو آدم اتصالیه. شغل آوردن خدیس معمول قبل دیده دکل جریم محرسات نتیجه آوره فلانیه. معمول هرتا دولت دل کو هی ادولیه هی ادها سونا واجباتی کل لیه دولت قبل دیده نو کمیت. هشیزیه د NCC دا و هد له خیرات کله و استاین تعوده له انتکی میده سو دولت قبل دیده کمیمان. هذا بطل على ذلك مقال دستور كنا بدل إنسان نتيجة ده فعلًا كنا محيطها سؤال شذو أنت مقنها مقنعشة بطلًا بسؤال شذ هذه اللي حريرته وهمتها بطلًا هالشيء سيدا قار كمذا وحكم صحيحين ما حد مركب كش غير إنسان هذا نوع هذا وحلو لأن هي صومالي تكون الجيران وفدرال كوجر ودول كوجران بطلًا مقنعشة هذا أي كم مقنتها أمورها هالشيء سيدا إنسي سيدا أرنتها سي واجرتها وأنا تعبان إسا لكن بطلان وحداد استيد كهال ليسان استيد كي ملحوينو ما صحيحين هدي آت كهال ليسو متلاد دو دانا كلاما قيب سنتين مودان حلباني ومدحوينا هيا بارلمان كي استيد كي دور كود ومقين يهي مجوغين ومركي لسيحيح غولا ياشا داد كو متلاد بارلمان كان حدا إساق ومدحويني هي مقان شلنا مقنعيات ودان اسبو دالك نتيجي دا هل كيبا تقين دون تان دستور كي أويسه وحكام عن برلمان كأني عن كتر سنة هاي لبنان قالوا ككوبية متلاذ كبلاد يقول أنت لكن هشيس كشلة يبا وقلا ولا تشين خارن كوكوي بده بطن عديس يوم كوجيرن هالكيبة تجين دوم تاني نتيجة ده كسو كإماتة وحكم بدك الدستور كذلك أقبل هذا الدستور كدي بيجي الدستور ككو إيمان كرا ميعربتها إناد هاني ويديس ما سوى حد ربتها إناد أمي سنتهاي دي بيجي الدستور كإنا عن اللودي كرين أو عن بلاد قلة iyo hanaanka dastuurku sheegayo in lagu soo xukirin hadii maamulada dalka mid kamid maqan yahay su'aashu in aad aan rajaynayaa xalwaana dastuur shirkeeda iyo go'aanadeeda butran ay ka maqnayd oo hadda bilaawdeen halkeey baad ku furi doontaan dastuurkaasi aad dalku ugu dhaqan gelin doontaan su'aashada waa intaas dastuurka dalka wuxuu ka dhaqan gelayaa markii geedi socodka dastuurku tilmaamayo oo ku qeexan cutubka 15aad la maro ayuu ka dhaqan gelayaa samad cutubka 15aad geedi socodka ku qeexan markii la maro oo aftida duweyne iyo inta koores waxa wadan maxay noqonaysa markii dastuurka jamhuuriyadda horta dastuurka qof iska male ma inta koores 15kaasi maxay noqonaysa shaqada wadan saw awaysa waxaan rabaa inaan fahmo dastuurka qof male maamul male koox male qabiil gaar male deegan gaar male dastuurka waxa iska leh shacabiga Soomaaliyeed marka laga soconayo butuna kuwa jooga iyo kuwa dhalan doona ujeedada dastuurka loo sameeyayna waxa waaye in lagu hormariyo laguna loona sameeyo dastuurka malaayiinta Soomaaliyeed oo Ilaahay oo marka jawaabtaada sida ka muuqato laga soconaya horaa loo soconaya ujeedada dastuurka loo sameeyay ma aha in Soomaaliya lagu kala geeyo waa in lagu miday haday saatahay ayadoo Puntland la imaqan tahay Soomaaliland horumaqnayd ma hada labadan dawladdu u qaadato waxa jira
siyaabo badan oo geed socodka dastuurka kamida oo cid kasto maqan ay ku iimaan karto qaybna uga noqon karto oo hanaanka ku qaxan 19-aad kamid yahay way su'aalaha kale la xiriira nidaamka madaxweynaha ku xigeenka oo iimaan doona laakiin shaqooyinka baarlamaanka aad qabateenan waqti siinaya si daawadayaasha ee xilibanadana faham intan ka badan ay uga helaan waxa kamida waxyaabaha aad ku soo qaadatay otobiyadan maqamka muqdisho iyo jinsiyada waxaan ku lamaaninayaa sababo dastuurka uga hadlaya yaa muwaadin ah muxuu xuquuq leeyahay dastuurku si soo jireen ahaa jirta oo dastuurka 60-kii iyo charteriskii la sameeyey iyo dastuurka ku meelgaarka oo hadda aan haysano uu u qeexayo annaguna isbeddel nuxurka la xiriira kumaana sameyn sideedaa u dayn iyaad waqoonsan tahay inuu muwaadin yahay dood fara badana ka tagnayd waa iyadan dambe yaad ku qeexi lahayd muwaadin soomaaliya muwaadiniinta soomaaliyeed oo qura meel kastay joogaan ma intaas ma ka faahfaahin kartaa dunidii ku kala faafsan yihiin sharaxaad intaasi ka badan yaa muwaadin ah mana siin kartaa aniga daawadaha yaa muwaadina dastuurkana waa ku qeexan tahay actina waa ku qeexan tahay annaguna isbeddel nuxurka taabanaya kuma sameyn way qof walba oo soomaali ah oo aabihiisi iyo hooyadii soomaali yihiin ama dhalashasi kale labadaas midkada ka soo galay waxaad u aqoonsan tahay muwaadin actiga qeexaya yaa muwaadina 1962 la sameeyey 62-dii dastuurkeennana waa qeexayaa haddana geed socodka dastuurka oo aan wadno nuxurkiisa waxba lagama bedelin waxyaabaha kale otobiyada kale aad ka hadasheen waxaa ka mid ahaa arrin aada muhiim u ahayd oo da'da qaangaarnimada qofka soomaaliga ah uu ku qaangaarayo madaahibaad isticmaasheen culimmada markaad la tashateen si kooban ma nagu sharaxi kartaa cutubkaasi iyo qaangaarnimada waxa uu ka sheegayo intaan aniga kula wadaagin cutubka labaad ayaa ka hadlaya xuquuqda iyo ku saabsan xuquuqaha iyo waajibaadka muwaadinka da'da caruurta marka qodobka 72-aad baa ka hadlaya waxaan u malaynaa nambarkii inuu saxan yahay qodobka 72-aad marka dastuurka anagu dib eegistiisii waxaan kala tashanay dadka soomaalida ah waxaan kala tashanay culimmada arrinkaasna waxaan tixgelinay baarlamaankay doodiisu dabcan taalla laakiin aragtida culimmada aragtiyaa jira kala duwan aragtida dastuurka ku qoran oo dastuurkeenna horeeta ku qoran iyo aragtida kala duwan ee dadka soomaalida ee culimmada iyo qaybaha bulshadaba ay qabaan marka aragtiyahaasu waxay ku dhammaan doonaan meeshii baarlamaanka waxay ka bilaabeen 15 qofka in mas-uuliyadda iyo maankiisa uu dhammaystirmo ama waajibaad ay fuulayaan kuna qaangaaray 15 intaasaa ku qoran saasaad u aqoonsanaysaan ku wadaysaan sida lagu wadi doono iyo siday noqon doonto waa go'aanka baarlamaankii la taalaa laakiin da'da caruurnimada waa 15 da'da xilkasnimada ama qofku inuu mas-uuliyad iyo xilkasnimo iyo rushdi inuu leeyahayna doodaasuna waxay ku dhammaatahay ku qotantaa 18 madaahibta qoraalkiin ay ku jirto xanifiyada iyo shaaficiyada iyo xambliyada markii jamhuuriyaddan waxaa kusoo kordhisayna hadda diinta dowladda waa islaam islaanimada maxaad ugu dari weyseen madhabka soomaalidu u badan tahay amaba in dowladdu tidhaahdo madhabkaasa aabbis u ah maxaa diida waa jirtaa doodaas baarlamaankana waa ka jirtaa banaankana waa ka jirtaa laakiin waxaa hadda laysku raacsan yahay dalkani inuu dal yahay islaam ah sunni yahay madaahibta hala qorana dood ahna waa jirtaa banaankana waa ka jirtaa baarlamaankana waa ka jirtaa doodaasuna waxay ka go'i doontaa waxaad Dahab Tower ka helaysaa goobo lagu cibaadaysto, xarumo caafimaad, dukaamo casri ah, xafiisyo, meelo laga cunteeyo, iyo goobo loo asteeyay in caruurta lagu ciyaarsiiyo.
أرنتا عاصمة ضيئة مقام كذا حلو أنا كهذا وحياه كوي دين كل علينا وحياه كم ده ما حد قدر أقيسينه بريورتة أما مضانته كواد أسيم ويسين هذا مرة بما حد مضانته أسيم ويسين أنا كوئريو لكن مقام كا دستور كان سوء وجهية وحنقولنا هي إن ضاد فربضنا كتاع أنتها ولقول لي رم وعي وقتية بضن هل كيف وكجلي دستور كان سوء وجهية مع حمر أما مقدشة وعاصمة دلكا أو مقعين بدل مرنا نقطة حمر مرنا نقطة بنادر وحي كميتا هاي بنادر عن هذا مركا أو غادنا يا أو كميتا سيدي تبانك قبل دلكا أو انتي كالي هنانكا فدرالكا أي كومي الاسمين شابي الله هو سنة أي كوفرق البيت قشي شابي الله لحنا كير شابي الله أي قشي وقبل كليا أو سيدي تبانك قبل كميتا oo aan hanaanka federaalka wali gelin dastuurka aan hadda haystana qodobkiisa 9aad wuxuu farayaa in maqaamka caasimada go'aan laga gaaro maqaamku wuxuu isku imaanayaa maamul iyo matalad se gobolkan maamulkiisu u leh su'aashaas marka waxay tabaaxaysaa ma hanaan kamida dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka uu noqonayaa ma hanaan maamul oo gaar ah oo madax banaan oo noqonaya mad dawladda federaalka ah oo hoos imaanaya ho territory oo dhul dawladda hoos imaado noqonaya su'aashaas maamulka ku heer su'aalahaas ku gadaaman su'aalaha matalada la xiriirna waxa ku gadaaman hadba hanaanka doorashada la qaato iyo matalada aqalka sare oo iyaduna 18 gobol waa gobolka kaliya oo aan matalad xubnaha aqalka sare lahayn marka caasimada kooban ka gaaristeeda labadaas ay ka kooban yihiin matalad iyo maamul marka kuwa maamulka la xiriirana cutubka shanaad oo baahinta awoodaha dawladda oo dawlad goboleedyada iyo ay ku qeexnaan doonaan ayaa ku haboon waxyaabaha matalada la xiriirana cutubka afaraad oo ah cutubka hadda aan doodiisa gali doono iyo cutubka lixaad ee qodobkiisa 72 oo la xiriira aqalka sare dhismihiisa ayaa lagu gali doonaa marka arrimahaasi mamadlane xulashooyinkana waxay ku qoran yihiin soo jeedimaha baarlamaanka aan keenay saddexda xulasho hadda nidaamka gudiga dadaalada uu wado waxba ku soo kordhinayay dastuurka kuwana uu sii qeynayay qaarna meesha uu ka tirayay labada nidaam ee aad tilmaamtay maqaamka muqdisho ee caasimada keeba ku socon doonaa keebad wadan adinka maxaad ka fikiraysaan muxuu yahay qorsheheenna hadda waxaan ku cadeynay cutubka koobaad sidoo ugu cadaa jiray in xam muqdisho ay tahay caasimada dalka caasimada jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed xarunta umadda soomaaliyeed isla markaana caasimada dalka ah umuraha la xiriira maamulkeedana cutubka shanaadan baan ku wajahaynaa umuraha matalada la xiriirana cutubka afaraad iyo cutubka lixaad oo matalada golaha shacabka iyo matalada aqalka golo deegaan aad dhici doona waa la is dooran doonaa waxay yeelan doontaa guddoomiyaheeda golaheeda deegaanka waxaase loo wajahayaa doorasho banaadir gaar kuma aha laakiin hanaanka oo doorashada oo lagu heshiiyey oo madasha wada tashiga qaranka ka soo baxay haddii sida la qorsheeyey la oo yahay doorashada dowladaha hoose inay dhacdo bisha lixaad hadday ay su'aashaadu la xiriirto banaadir halkee kaga jirtaa waxay kaga jirtaa in dawladaha hoose doorashadooda oo loogu talagalay inay dhacdo bisha lixaad inay dhacdo dadku ay doortaan 17 degmo xabar ay doortaan dadkii golayaashooda deegaanka kadibna golayaasha deegaanku ay doortaan madaxdii oo degmooyinka iyo madaxdii gobolka haddii hanaanka doorashada lagu heshiiyey la raaco waa ii muuqataa waqtigu inuu yara dhow yahay laakiin caqabad gaar ku ah gobolka banaadir oo hanaankaas la xiriirta ma jirto si guud wax lagu heshiiyey oo juun oo 9 cisho ay ka dhimantahay doorashadeeda inay qabsoomayso ma ku muuqato anigu ase baarlamaanka iyo guddiga aan madaxda ka ahay hirgelinta doorashada su'aalaha la xiriira iyo waqtiga inuu ciriiri ku yahay waxaa nooga haboon xukuumadda annaga geedi socodka dastuurka iyo baa ina quseeya laakiin waqtiga iyo doorashada iyo logisticska iyo waqtigu ma ku filan yahay waxaan u malaynaa wasiirka arrimaha gudaha iga haboon amase haddii uu jiri lahaa guddoomiyaha guddiga doorashada waya
heshiiska wuxuu soo jeedinayaa in laga guuro nidaamka isku dhafka ah oo dalka muddo dheer lagu soo maamulay doorashadan ku soo laabtay ama ku jira oo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen loo guuro soomaaliyana caan kuma ahayn taariikhda intuu la og yahay keliya waxaa soo martay 21-kii sano oo maxamed siyaad barallaahu naxariistee oo nidaamkaasi militaarka u qaatay haddaba waxaa looga guurayaa nidaamkan dalku uu caanka ku yahay ee baarlamaanka loogu guurayaa qayb ahaana aanan hubo inaan sharaxnay check and balancega isu dheelitirnaanta awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha soo meesha kama baxayso haddii kaa la aado ma laga guuraa iyo lagama guuraayo taas horta waxaan is leeyahay baarlamaanka go-aanka ugu dambeeya yeelan doona laakiin waxaan ogahay inay jirto heshiisyada madasha wadatashiga qaran mid ka mid a oo heshiiskii doorashada 7-20-kii bishii shanaad soo baxay oo u jaheynaya dalka nidaam doorasho oo hal deegaan doorasho ah hanaanka isku dheelitiran ee xiran isla markaana laba axsaab lagu galaayo dalkuna uu yeelanayo doorasho midaysan muddaxileedkuna uu 5 sano yahay aragtidaas oo ah aragtida hadda ay ku salaysan tahay dib u eegista dastuurka cutubka 4aad doodeeduna baarlamaanka ay ka dhici doonto maalmaha ina soo haya laakiin jihada la qaadan doono iyo baarlamaanku go-aanka uu gaari doono aniguna ma hordhici karo mana udurisi karo laakiin guddigu ku qancay waxaa kusoo darteen proposalka ama qorshaha hadda waxaad horgelinaysaan baarlamaanka soo saas maaha guddiga waxaa waajib ku ah wixii siyaasiyan looga heshiiyo inuu ayagoo soo jeedimaha baarlamaanka keeno waajib dastuuri oo saaran wa wax kaloo saameyna kuma laha xildhibaan xubna ahaana baarlamaanka marka la yimaado aragtidooda iyo codkooda ay leeyihiin laakiin guddiga iyo guddiyada kalaba guddiga kalaba waxaa waajib ku ah umuuraha la xiriira heshiiska oo dastuurku qeexayo oo ku qeexan dastuurka oo la xiriira khayraadka oo la xiriira doorashada oo la xiriira garsoorka oo la xiriira hanaanka maaliyadda oo amniga la xiriira markii ay heshiis ka soo gaaraan hay-adaha fulinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa waajib ku ah heshiiskaas inay siiqad qaanuuniya kusoo qoraan isla markaana ay baarlamaanka horkeenaan go-aanka ugu dambeeyana baarlamaanka ayaa iska leh baarlamaanku su-aashan waa asaasi baarlamaanka sharciyad ma u haystaan wax ka bedelisa dastuurka ha waa u haystaan absolutely waa u haystaan awood buuxda u haystaan awood buuxda u haystaa qodobka 63-aad iyo qodobka 71-aad ee dastuurka ay ku qeexanta laakiin dhaqangal ma ah dastuurka wixii baarlamaanka soomaaliyeed ay go-aamiyaan oo dastuur ahaan ay u go-aamiyaan oo soomaaliya ay dastuur ka dhigato oo afti dadweyne loo qaado dhaqangal waay ilaa afti dadweyne uu ka gaaro ka maro dhaqangal ma ah dhaqangal dastuurka hadda aan haysanaba waa yahay afti dadweynena ma marin marka dhaqangalka ma dambaysta waa laga yaabaa inuusan yeelan laakiin dhaqangal waa yeelanaya shaksiyan ma u aragtaa nidaamkaas madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in dood fara badan uu furay dalka weliba marxalad hadda lagu jiro oo siyaasad ahaan dalka uu kala daadsan yahay damic etoobiya uu taagan yahay la dagaalka al-shabaab feylkooda hore u furnaa haddii aad su-aashaada la xiriirto dastuurka geedi socodkiisa qaybo ka mid ah ayaa si gaara u fiican oo dalka ugu fiican si gaara haddii loo sameeyana dalka uma fiicna taas waxaan is leeyahay baarlamaanka federaalka si kale aan kugu dhigo ayaa awood u leh inuu waqtiga hadda feelkan dastuurka la furay oo madax banaanidii dalka handadaad ay ku jirto etoobiya al-shabaab khatartooda weli ay taagan tahay in dastuur la furaa khatar ma ku tahay horumarkii dalka duruufaha dalka ku hareereysan oo la xiriira dagaalka argixisada iyo arrimaha ku saabsan ku-xadgudubka dhulka iyo geyiga soomaaliyeed hadda dalka ku taagan waxaan garowsanahay inay arrimo muhiima yihiin oo dalku uu si wada jira inuu ku wajaho ay tahay laakiin arrintaasi geedi socodka dastuurka si gaara ulama xiriirto laakiin waxaan garowsanahay inuu dalku u baahan yahay inuu wada jir ku wajaho ma ahayd in la hormariyo oo mudaanta koowaad la siiyo
xoreyntii dalka iyo dagaalkii Alshabaab YouTube iyo dadalka diblomaasiyadeed ee madaxweynaheena u wado in la xoojiyo oo dib loo dhigo la yiraahdo maanta ma kala qaybsan karnay aan joojinno dastuurkan isugu tagno ilaalinta madaxbannaanida qaranka Soomaaliya waxaan u maleynayaa qof ra'yi kale ka qabi kara inaanu jirin inay laga maarmaan tahay madaxbannaanida dalka in la difaaco dagaalka shabaabkana laga dhigo ahamiyadda koobaad si dalkeena looga xoreeyo canaasirta mujtamaceenna iyo ummaddeenna naftooda iyo noloshoodaba khatarta ku ah arrimaha la xiriira dalka oo la xiriira oo kale oo dib eegista dastuurka ka mid yahay oo arrimaha kale dowladnimada la xiriirta ay ka mid tahay ahmiyadahooda iyo sidii u kala horeeyaan waxaan u malaynayaa waa lagu kala ra'yi doonaa karaa laakiin arrinta geedi socodka dastuurka waxaan u malaynayaa inuu soo jiitamay inuu waqti dheer uu soomaaliya u madlanaa inuu laba baarlamaan oo baarlamaanka sagaalaad iyo baarlamaanka tobnaad iyo laba dowladood iyo malaha lix xukuumadood oo lasoo dhisay oo xukuumadda hadda joogta ay ugu dambeyso inuu mar walba gaabis ku imaanayay oo qabyo ka noqonayay oo xukuumad walba ay uga tegaysay meel aanay ku faraxsanayn oo ay jeclaad inay dhammaystirto arrinka marka geed socodka dastuurka ahmiyad weyn uu dalka u leeyahay laakiin waxaa arrinka aad sheegtay oo la xiriira umuuraha midnimada dalka iyo difaaca dalka iyo xoreynta dalka iyo cadowga gudaha iyo kan dibaddaba inay ahamiyad weyn leeyihiin waa la isku raacsay maanta oo Itoobiya ay leedahay ziilcan badda aska gaaraya oo warbaahintooda waxay qorayaan aysan qarsoonayn faragelinta Ethiopian Airlines ugu dambeysa hawada Soomaaliya wararka sheegaya nagala carqaladay waa been wan shaqaysanaynaa kii ciidamada taliyaha booliska ee militaarka ee sirdoonkan ay hadlayaan leeyihiin waa inaan gaarnaa badda cas Soomaaliya waxaan ka ahayn in laga hadlo ama xoogga la saaro xoreynta iyo difaaca dalka Soomaaliya aan ka ahayn baarlamaanka uu ka hadlayo maxay tahay mudane xilligan baarlamaanka horta waajibaad dastuuriya uu leeyahay aweyso xukuumadana dalka ka jirta oo waajibaadka difaaca dalku hay-aduu leeyahay waajibaad iyo hay-ado dastuuriya oo kale waajibah uu leeyahay sida maxkamadaha ay takhasus gaara ugu leeyihiin inay dalka umuuro gaara uga shaqeeyaan ayaa baarlamaankuna takhasus gaara u leeyahay marka difaaca dalka xukuumadda waxay saaran difaaca dalka xukuumadda ayaa hormuud ka ah dadka soomaaliyeedna muwaadiniinta iyo mas-uuliyiintaba si lamid ah ayaa laga rabaa inay qayb ka qaataan dalka dastuurka laakiin arrimaha dib u eegista dastuurka si gaara caqabad uguma aha difaaca dalka haddii su-aashaa u saasta maxaa taa ka kamid oo dhulka soomaaliya khatar ku jirta dalka dastuurka u samaynaysaan muxuu yahay dal kasta caqabado ku filanaa ku hareereysan dal hal caqabada ka shaqeeyana ma jiro ama hal caqabada keliya ku hareereysan yihiin dalkeennuna waa dal kasoo kabanaya marxalad aada u adag boqol carqaladoodaad waqti kasta wajahaysaa waxaana laga maarmaana in baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxda dalka ay awood u leeyihiin inay umuuraha dalka u wajahayo oo culayska isku midka ah leh ahmiyadaha isla egna leh inay u qaybsamaan awooddooda iyo kartidooda iyo maskaxdooda inay u qaybsamaan inay wajahaan caqabad isla markaana aanay dayicin inay wajahaan caqabad kale madaxweyneheenna si adag buu uga hadlay isaga ayaana hormuud u ah hadda difaaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo bolosiga guud oo dalka looga difaacayo damaca Ethiopia qodbado fara badan iyo wareysi uu bixiyey tii ugu dambeysay midowga Afrika taa beddelkeeda muwaadankeyga wuxuu rajaynayay in madaxweynaha garbihiisa la istaago la yihaahdo dalku wuxuu ku jiraa daafaca madax banaanidiisa intaas ka badan ma rabo inaan ku sii socono waxaa xaqiiq ah in tallaabooyin dhowr ah dastuurka ay ka horreeyaan oo ay ka mid tahay dhismaha maxkamad dastuuri ah labo guddiga garsoorka labadaasi iyadoon la dhisin dowladda Soomaaliya maxay u aaday inay furto dastuurka mudane labadaas howlood waa laba howlood oo reformka ama dib u habeynta garsoorka la xiriira marka arrimaha la xiriira ama ku gadaaman dib u eegista garsoorka iyo hagaajinta garsoorka iyo umuuraha la xiriira dib u eegista guud ee dastuurka lagu sameynayo iskuma xirnaya waa isdhinac socda iyo asal ah dastuurka asal ah oo haddii maanta la isku fahmi waayo dastuurka oo siyaasiyiinta oo hadda ay bilaabatay in la naqdiyo oo
سياسيين تي ملاح كمدة ملاح ده كان صوما مشير هذا سد لو جاية صح ما نتيجة بريكا صوبها تاتي الاسكو قبصده أنت مرجعوه صوما عين قد قد الدستور كمحكمة دين لا وعيا قصل معه عين محكمة الدستور ك functions كده هرت قرصور كمبيت هاي هي ده تيرر كجمهورية ده كل سنة هاي مت كمدة وعيا قرصور ك وملح بنان نظام أجراء وجد سعادة الدستور كوكو قيحية هاي قدية أجراء ملح بنان وخبراء وحاجرة قدية إن البرلمان كا وحاجرة البرلمان وحاجرة هن ويل كا ساجرة ودي بيجز الدستور كوش خيصة حدي سؤال هذا إيه لحرير تو محكمة الدستور كا أوده هذا يجلس ديكشن كذا وكو وافق صنع هاي إني جلس ديكشن كذا هاي إني فسرته وحل سكو خبصته والدستور كا قانون كا ذلك لحرير way arinta maqamka ayaan ku soo gabagabeynayna qayb ahaan aan ka hadalnay caasimadu waxa ka hadashay in ay yeelanayso maqam iyo laba nidaam mid maamul ah iyo mid kale ee dad waxa jirta ah deegaankan caasimadu ay ku taalo dad isxijiya oo yiraahdo inaga iskale maqamkaasi se loogu saleyn doona se loo waafajinayo maqamka magaalada Muqdisho Muqdisho مسكحدة أو أنسلية هي عاصمة دا. مركلي رهدو ماش هاني وحين نغنيسا مقام عاصمة دا جمهورية فدرالك الصومالية دي نغنيسا. بعنيه دو حواي وحين نغنيسا حرنتا ومدة الصومالية. وحاكو اللي يدو لأن مدة الصومالية دي صليكو نغنيسا. عرق تاس وحين نغنيسا مال تدك الصومالية دورنا سيدي هنجرتي مالنتي مالميه وعنا. مال سومالي ولا نو إذا شاي درو فيه دلكا وحمر سيدان كان لقينا وحن أدوى من سنة هاي إني كسو بوكسنيس دتك حمر سوماليات وحمر دجن مانتي يكو هنتيدو تطالو لحدا سنة كور المهود كل لي وكوكر صدينا يكو هذا ربا إني iyagoo maadaama ay tahay saldhigii umada Soomaaliyeed waxaan maskaxda caafimaadka qabta waxay ku fikiraysaa inay noqoto meel umada Soomaaliyeed ay ku soo hiiran karto meel aan qol gaar ah ama qof gaar ah aanu dadka kale u muujin inuu isagu leeyahay ama isagu xuquuq gaar ah ku leeyahay marka aan leenahay umuraha waxa ku waxay u qaybsantaa maamul iyo mataladna labaduba waa inay ka muuqato meel dadka Soomaaliyeed ay jecelaysa karaan ku noolaan karaan meesha la heegsanayna waa meeshaas aragtida dhahaysa identity gaara ayay yeelan kartaa iyo inay caasimada iyo xarunta dalka inay noqoto islaama jaan qaadi karaan marka teeba asal ah teeba sax ah teeba dowlad qaadanaysa aragtidaas meesha ma ka saareysa ama waxaad leedahay cid dhihi karta caasimada Muqdisho gaar ah u leeyahay jirto taas miyaa doodada may aniga horta hadda ma I'm not in a position macnaha ma fadhiyo meel aan hadda aan aragtideeda qof gaar ah ku dirqiyo laakiin caasimada anagu aan ka fikireyno oo baarlamaanka doodeedu ay taalo ee shakhsiyan aadan position ka staagneen dowladu ma waxay leedahay caasimadan Edgar ama yelan karto wixii hore taariikhda lagu sheegay jiray iyo magaale halkaas la iska dhigay jamhuuriyad caasimada jamhuuriyad waxaan si sahlan kuugu sheegi karaa caasimad marka la yiraahdo waxa lagu qasban yahay in ay noqoto meel leh national identity ama meel umada Soomaaliyeed ay ku soo hiiran karto maamulkeeda ay iska dhex arki karaan oo qurxoon isla markaana mataladeeda iyadana iska dhaxarki karaan iyadoo aan waxba laga haleenayn dadka deegaan ahaan indigenous ka degan marka tirada caasimada marka tirada jamhuuriyadda oo dad gaar ahna ma sheegan karaan identity-geeda aad tirahdo dadkii joogayna aysan meelo kale sheegan karin oo deegaan kale ama aysan ku badneyn ama qabiil ahaan aysan deganayn iyaga halkan deegaan u tahay miyaysan dulmi ku ahayn doodaasi waa dhanka kale doodaha ka imaanaya aragtida meeshaan horta dalku caasimada u baahan yahay su'aasha koobaad oo in la wajaha ay tahay waxa waaye dadkaas qof kasta wuxuu rabo waa gaar laakiin waxa ummadda ka dhexeeya waxa waaye dalku caasimada u baahan yahay
عاصمتنا وحال لسكرة عسية هاي أو دستور كذا كوقحن إن النقطة مقالة مقدسة أهان جرتي دستور كذا نكوقحن كنا قحنا جرتي عاصمة داس إن النقطة مال أقلنتا مال ومادة صومالية حرون النقطة معمول كذا هي متلدة دنا صومالية سنتهاي يدو على الواحد كتبين أو حبل الله من دتك كنول ديغانها نقول انت سبحان الله لنا اي ايدو ادغار اي لهدا انت اسم نكون كرتا ما نكون كرتا ايدو ادغار شاغانيسو ميل امدو انفعيس ما نكون كرتا وما سنت هي حد ادغو غلطو انت سيم كسو غوين يا برامجك او دشنا داوديان ودكم سنتي داوشد برامج كان وخا مرتي كو اها غودوميها غوديغا لا سوودكا ديب اوغي سير غلينتا دستوركا فدرالكا او برلمانكا فدرالكا سوماليا مودان حسين يوسف قاسم إيدل.